السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو عنا ونعكسن دعوة ديال ملك السؤال دقت دعوة نسان هالكني وستار تي في وحنسو قارني أمي تانو دي سو قد بتشرنا وحي ورنجسو قاري دولك سومالي ديا عالم كني تي سكلا ورك هذي ربي يدمو وحيد لس عطين دونا أنا قو محمد عمر عبد الله محمد دارقة وضبضه وقد دورك رولا ورك يعني دين هينا وحكم ده madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqasho ku tagay deegaanka Laaskeel oo aan ku ah asarta qadiimiga halkaasii oo loo dalxiis tago wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Soomaaliland oo muddooyinka u dambeeyay xaalad caafimaad oo dadka dibadiisa ugu maqnaa ayaa dalka maanta dib ugu soo laabtay dugsiga waraab salaan ayaa munaasabad sagootina waxa uu sameeyay ardayda sanadkan u fadhiisay doonta imtixaanka shahaadiga ee fasalada 8aad madaxweynaha wadanka Mareykanka Masar Donald Trumpna waxa uu ku gacan saaray qaraar ka dhana wadanka boqortooyada Saudi Arabia dawada yarku wasi waqaar kamida qodobada warka ugu doorka rool leh balse inta aanu galin kuwaasi iyo kuwa kale oo faafasan marka hore ku soo dhawaada qadariyar oo dhinaca aad ee gabulshada